alam tarana soo dhaaftay alam tarana soo dhaaftay inna lillahi wa inna ilaihi raji'un la hawla wa la quwwata illa billah aliyyil azim annaga waxragnay السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. الله باي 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 الله هو يا باي استغفر الله ها الدنيا ذني نولو محارك تكون لابن الله يا باي استغفر الله العظيم الله قلب حنوينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم مصيبة عن كايا بن إكا قرير إكا عرق كحلبة مصيبة ما ولا يبله ولا يبله ولا يبله دمر بناقه عدونك شيء الدمر لا يدهده شيء الدمر لا يدهده قد كودي بابيوغو قلن ساني من باش شيطان محوود إيه استغفر الله شيطان وما درني إلهي باو حوود درا إلهو طوب إلهو هذا وحنا حوود درا نمك لعن تود من نولان كرنا لمن نولان كرنا و impossible creatures وروح محي هاي روح محي هاي ما أنت في ذي هو حوود درنا أي الله يسود درا قرعن بان كتشرا قرعن ويس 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 ما أنت الله يبا وفي عنايس كورهما خيري أروني بنو نادي السلام يا الله ويو في دي هن ديران ما يو عرر يا دقنين ناكستو أول دلسا ير ناكستو أول قلا يو ناقة هي كسعة يا مركا قف كستول قليو I think تاني واقف كستول قليو قلين قليا in this case شركة دو حكونا على قبر السيريا اللي سميني برازيل برازيل ايا أيا قبل أور لباس السيريان سكشن بالو سميني and I don't even want to know if I want to share this story I don't even know when I it's just so disgusting disgusting way left قبل بالقلي نينك هالكاس هو تاجن نينك ناسو بليه طلع من نوع الدمر كان عبا ترانس جندر مية طلع نوع الدمر كان عبا بعد السنوية ملا قف كان واد دمر قف دمر هالكن ما ذي حيدي وقف دمر وي تشيفتا كيردن يربا كحرن كيردن ير ايا علوشي هالكا مركا دمر كساسيري اللي قوسة مين ايو ان ايا halka inta dambe waa la sabreed gareeyaa goob aan lagu xiraa ya calosh intii dambe la xadaan dhaqaatiirta iyo nurse-to oo ay de qalayaan moqti cesarean section key and I think most surgery people nasada salu sameya because and of course which go to see aan u distract grain and dhaqaatiirta iyo nurse-ta
ده هول كقابنايا جيركا انتي كلام marka hadii jir wajiga waxbal wa wax yar baa lagu xiraa wa marka the anesthesia doctor dhaqtarki anesthesian ka aha anesthesiada aha and usually way ilaaliyan because in case breathing ku hoos u dhaco ma aragtay and neefsashada hoos u dhacdo iyo waxyaabaha and the way ilaaliyan dadka qaar baa xitaa surgery ga the wadan suuxinta ku noqda and allergic yeah and marka dhaqtarka anesthesia ka soo xintu dhaqtarka soo xintu uu ag jooga uu qofka wajigiisa buu joogaa ila breathing kiisa waa ayuu qofka ilaalinayaa and marka ninkani waa laga shakiyay nurse iyo baa ka shakiyay and kamarad baa loogu xiray marka qolkii waa magaalada Rio de Janeiro u dhow kamarad markii loogu xiray waxa soo baxday ninkii oo markii gabadhii wajigeedii waa ka gabadhii waa ka bahashii baa madaxa ugu jirta qorteedii waa taa barigeeda intii dambe waa taa and I don't know qof madow bay u eegtahay I think she's a black woman and deetana wuxuu sameynayaa alaabtii siintu soo saaro ayuu afka u gelinayaa deetana eeg gabcihiisii soo ma aragtaan I have the video like a video wax la intu sikrama aqaracan nafta waa dhimanaysaa and waa candhadiisii baaba dee soo baxay so everything waa afkeeda ka soo and gabcihii markaa intuu afka u geliyay ayuu saa ugu gabcihiina ugu ka fargareeyay 10 daqiiqo ayuu waxa sameeyay 10 daqiiqo 10 minutes bal hadda eeg intay isu jiraan dhaqtarkii the actual surgeon key iyo isagii eeg markay dadku bukaan ay jiran yihiin ee ay iimaanka shaydaan ka qaaday waxba xataa kama baqaan maba baqayaan xataa they think inay invisible inay yihiin lama arkaan yaa markii uu dee wixii hawshiisii dhammaystay how can even waa nimankii loo odhan jiray gabdhaha dhabar jabin ayaa loogu samayn jiray inta la kaxeeyo la geyn jiray loo qaqaban jiray ninka loo qaqaban jiray dumarka gabadha loo qaqaban jiray ee u bartaa ku fuuli jiray iyadoo intaasoo nin gabcaha iyo lugaha u hayso yaa siduu qofkaasi siduu dareen u yeeshay oo intaasoo qofu daawanaysa uu u hamadooday oo qofkaa wax ugu doonta yaa waa sidan oo kale sick people intuu wixiisii ka dhammaysto wixiisii ku shubo afkana bahasha marada uga mariyo ayuu xataa maba baqayaba bartaasuu ku asald gareeyay gabadhii lokare alaabtiisi hadeer afkeedu ku haya balqada gacmihiisiibu ku kafagaray she could have died xataa way dhiman karaysay waayo dee dhuuntiibuba ka marka calaa kulli xaal it's not even xataa story uba I didn't even want to tell it but waxa lagama maarmaan ah it's so important that we know because naagtan horta naag madow bay u eegtaa and bortaqiiskaasina waa aad brasil aad baa dadka madow loo necab yahay but nonetheless I'm sure he did it to others dad badan buu ku sameeyey waxa la yidhi dhowr iyo dumar badan buu ku sameeyey and waa la xiray afisl jeel buu ku jiraa and 15 sannadood buu face garaynayaa in la toogta yahay 15 sannadood maaha yeah and laakiin at least there he will face justice arigeeni I don't think justice inuu face garayn lahaa laakiin kolay maraykan maaha maraykan 40-50 years baa la xidhi lahaa yaa laakiinse dee meeliba meel bay dhaantaa yaa marka dumarka la qalayo marka layna qalayo
we have to be very careful. I think of Kistola Kali because Nimbo Walus Mankarade had to Nimbuka or Buka or Sidono Kalai, Nimbo Kusamankarade. I don't think it matters. Nini and Nag, who you have of Kafkis, Magat, of Kadu of Sida Ubukay. Marka, I know Han Oranaha. Of Kistola Kalio or what the mother will ever her Galbet Kachugu. Waydi searcher room cook. كامراد ملي والله بالله تالله حدانا ادو نفتا دو هادين you have to be your own advocate for because I don't think illo goli hay family member inu kula soo galo surgery only medical staff kun baal raba dadka medical staff ka because qofku qarax mi kara uu marka looma ogola and the marked family member inu la soo galo meshi dumarku markay dhalayaan oo kale as soon as baby ga saalo soo saaro ayaa هدي لقلي يوي هدي أنا لقلي إنه فول إنه سعادة بقوله شو يكره and لكن هدي لقلي يو بنان كله استأجى يا as soon as baby كسر لوس وصاره أيا لسوق لي أيو لودي بقى مركا يا and مركا كل قفل ما أقوله وبرازيل ها وبرازيل وبرازيل ها قف بسوق رك and لكن I think قفل بحق حنول أنا هنا نحن ونبقينا we're afraid سيرش ما كان سؤالها ويدينا يصير دكاتير كا دكتور كاجا يو ماركتي لغو بربكرين يو it's important إن ويدي so سيرش الروم كو كاميرا ملية I think because أرنتن يا أرمك كلا ولا حريدة I am sure had their talk and وحويا وا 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 قولي هاي كاميرا لكن it's always وابل لقى مارمان ند بيتيسو most I think مرايك نقول كله most searcher rooms ويليهن كاميرا but it's كوي دي anyway no matter ماشى تشوك تان يا in room قول كله يدوم قلي يا I'm searcher rooms كوي كاميرا ليهن this is so sick it is so sick what the worst nightmare of everyone لقليه The worst nightmare of قف كستو قليم في سكريني وأن سوين إنا لله وإنا إلى راجعون ولا ليالا وحن كياو الدون كم يصيف فرح معنا يا مساء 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 أني قام مودي I mean the world's getting uglier and uglier or مساء سدنا إنه ولي جنب أجل كريتشر سوء هينو or it's just had their technology is making things easier because the mahari inna lillahi wa inna ilaihi rajiun inna lillahi wa inna ilaihi rajiun and my husband was allowed for my c section he was standing with anesthesia oh that's wonderful nafisa chama That is wonderful. That's wonderful. And محيط المقعد محيط سوقرته. أنا مالين دو توبو كاميرا علاش ليجليه وأنا ليسوحيه الحمد لله إلهي هن بتبادي هاي. يا والله قولي هير نمركها. كله الله has changed. Allah has changed. Disgusting. Allah At least he's going to prison, but Somalia, no way. Do you know his At least he's going to prison. Somalia, Markasu Tolia Lalhai, Argini. Markasu Tolia Lalhai, Halkan Canada had a surgery, Geliso, Kofba, Lugu, Gully Hai, Inukura, Ola, Kinwa, Inlays, Ilalio, Dadhan, Samba, Dunida Kabuha. Absolutely, mashallah. This is wonderful. I know had it's been a while since I searched regularly, and how can I so cool tag now? Mel Murayada. So and gudahay gulumus. And then haba kaya raqarna yadde maak kartin. Lakin haddi li suu guli hay. The dad ki yadde mbeye wa alhamdulillahi rabbil alameen. Lakin nonetheless always ask because dad ki qarban hay san qufra'a. Haddan ku advocate karaya an kulit chugin.
دمرك يدتك كوأكتر أنا عايز بقيان ليك يو حياة حسيو بقيان نسير تروحون كجلان it's always better مروة البوحة مهمة إن ويديسو كاميرا ما تعلم ماشين كس كاميرا حتى يمشي كوترتو كم دع يوحن ماشين الكاميرا ما يلحين that's why نيكن وحى وسمي وما كعده بدأ تنمر كل رشك يي أي كاميرا ده لو وحرة I don't know تسيد لو رشك يي بعبي يابله تسيد لو رشك and إلهي هين بتبادي إلهي سبحانه وتعالى هين بتبادي وقتي أذك بالوترة فسق يا disgusting يا وحول بقى فالحن I feel like أدوك ينو قاوين هاي humanity is naked يا سبحان الله يا دبي كاميرا لو قلت شيء ولا قشكي يقف بس وقرا إمام إمام حرس كاميرا لو قلت شيء ملا دمر كلا I don't know سيد لو قشكي لكن a nurse أيا كشك ذي أو cellphone ماشين دكتي cellphone بالقطورة cellphone كاميرا عادي مع cellphone Yeah, I love you too. Well, Fatriya Kale, Fatriya Muhammad. I love you too, guys. And waxaan doonayaa inta ku daro wan ka arriyay inan ba wuxuu yiri. Warqad buu soo diray. Warqad waxa weeye nasteex waan ku nasteexaynaa walaal. Sweden buu joogaa. Wuxuu leeyahay Soomaalida cayda ka daa. Dadka saadu la hadasho iyo cayda jooji. Walaalayaal waxaan ka yaabo. Nimanka Soomaaliyeed Why are they so thin skin? And who has kega dhowr iyo soddon sano isqabnay and has kega wax walba aan u qabtaa ana soo adeeg jiray and walaalay gacalso and rasuulkii sallallahu alayhi wasallam dadka markuu nasaaxayn jiray da si waraagsan buu la hadlay jiray dadka cayda ka daayay chestada buu yiriyo why do you think in anadiga ku caayay maxaa ka galay adiga duleystay first of all anigu horta sallallahu alayhi wasallam de rasuulkii meehi khayru khalqillah ma garatay I know We're supposed to be following the Sunnah. I think, to the best of my ability, I'm following the Sunnah. yeah, because waxaan bay idin sheegayaa qaladka aad ku dhex jirtaan. Yeah, marka waxa weeye marka aad leedahay Soomaalida cayda ka daawada haddii aad daawanayso Soomaalida ma weydiisay cayda inay ka daayaan dadka ay waligood caayeen qaar abuurta Ilaahay ku caayeen. qofka cheeska cheese nimay ku caayaan ka isha ilaa aan bay ku caayaan ka xanuunsanay xanuunkay ku caayaan ka saboolka saboolnimada ku caayaan ka madaw midabkiisa ku caayaan ka muxuu aha features ka waaweyn waxay ku caayaan sida Ilaahay u sameeyay qabiilada ay waligood caayeen ee ayba caydi uga dhigan dhaqan ee xata guurki u diideen ee maalin walba liiraado midgaan baa taayay midgaan baa dhalay midgaan dhalay baa taayay waxa laga dhigtay cay sida n word ko kale kuwa what do you mean dhaqankiina abcayahay ma ku tiraahdaa kuwa kale ya ma ku tiraahdaa cayda daaya soomaaliya ma ku tiraahdaa I don't think that ku tiraahdaa because you think it's normal waxaan oo dhan aan soo tiriyay caadi weeye inay soomaalidu tiraahdo dhaqankeena abcay ka samaysan iyo gardarro iyo foolxumo what do you mean maxaad ka wadaa jooji ayda ka dhasmaan you want why is it so important nimanka soomaalida in leeyd sasabo sasaba doonaysan habeenay maal wa weakness sign of weakness anigu individualist leeydin ma soo qaatee why baan duleystaha qarmuun ee tuug ah iyo qoyan qarmuun weyn yadna kaynaan markaan ka hadlayo maxay sagdhay xarabtaan dumarka badankoodu mid mooyaane wax ku oranayna cayda naga daama jirto because haday xataa iska dhex xarafto qoyan way xajilaysaa ay xornaysaa dee weena qoyan iska ilaaliya ka dhex maxaa I love you too from California Ruqya yeah laakiin duleyste wuu iska wada dhex xarka duleystanimada markaas uu doonaya in cayda naga daa why ba ku dhibaysa deyn maayo haddii anigu nasiixa kaaga ma baahniye heede waxa weeyaan hawshii lahay ii dareeb aan hayaa yeah to listen karbaashay ayo aan caydoodii fulximadoodii daradoodii akhlaaq xumadii dhaqanka tuuga ah ayaan soo bandhigay orodo marka wax kale weydaan aniga ay kula soo gabaninay sheekada yar ee khafiifka magrad midba waxii isna ii soo qoray kale and nimankaana khaniisinta ma ka hadashid imisan ka hadlay maxaa aniga daba dhigay khaniisku isagaaba naftiisa ku mashquul hooyaday way jirtay waxay tiri hooyaday ilaahay hooyaday maaragtay ha barakeeyo hooyaday waxay tiraahdaa kuwaas iyagaaba isku mashquula
عيد بوح حقي سن مايانو يا عم مشغول سكو شمبروي ويا كذا إنسان يسوق مشغولين مركا محاني جو كهله موردن أي علم ذي إنه حتى كهله بان كهله وان كهله حاسة أنا جاي دبرني جبت دي سو أنا هدو يسوق ما هدو يسوق قول يهين يجو دناه دراتني يا إلهي أبو تيبا كله حساب تمية دي مدة ينو تشوغان وحبذنا ولا قبل كرامة شلتو ما قرت لكن أنا وابك هذا بقى قفك وبذنا الصومالي جاك هذا يا تيم وانا يا لكن س دت كان actions كود ودت كان دي بيان يكو قال هذا نقضي ما تكادش تبيه محا يجنا يدبرني جاي أنا محا بالله بعسني يا دي تمية ده بعيد بوب بعد فتحوا مكلتك قفك كتري ده حتى وصوت I don't know how بعستان دت كوابا كم بعستان محا وبعستان هتاني نقصي على لسان who the hell do you think you are يا annaga igi ku jirnay le warna daaya warna ku jirnaa diinteedu waan haysanaa ba habeen iimaal inaga baxsanaysa kuwa ka baxay hadhowto walaale aan kuuna saxay diinta ku soo noqo walaale ha ka tagin allah dhasnaad neer anyone allah iyo diintii suudna uma baxna badaa intaad ka baxdaan orodo dad xino sheegayso u sheeg tuugtan daalminta ah oo soo fariiso halkaas sidaydo waxa tiraadaa war joojiye dibka dooran maysid wallahi aan dooranayn ana i am sure inta aad ugu jirinaana niman ka Soomaaliyeed ku oranayn So get out of here. Anyway, خير يا برادر نقدر تاني يا. أنا أقول حي ونفتو ذا اللي بقي سنة إيش قضي ده ما. وحين نفتو ذا اللي بقي سنة إيش قضي ده ما لكن when your actions. حيا بقى عاد سمعنا سامك كن دتك كلا effect كرينا يعني communities then societies then ما then ما كيف نين يعني أي نبي يعني أي عيلة يعني. That's another my problem. وأنا تاتا إلى هاي اللي سكبت. إلى هاي وحي أنا جي أدون كي يقدر نور حيا. هدو ولا خنيسة دا ولا كوا قالوي ولا كوا دمبيه ذا قليا أغريتشسكا برهرو هوا ذا كلعون لها إساقا سود داستيو دايي سو معها وقف كستلس ويه مالن تيسي We can do just fine لكن مسيبه ذا سو ماليه ساو حويان دمبيه قف كيه إلهي كان حيي ويدو كون حجران حاكا قالي دمبيه قف كيه إلهي كان حيي دمبيه دادك كان حيينا يا دادك كان حيي بلوشة ذا كان حيي بلوشة ذا يسكو نبكي يسكو هايسي أي هيدنا كقبطان وقعدت كقبطان ما قبلنا وأنت كنا نقول ما مسكحنا وذا وحكي سيا ما قرنا ما بقرنا يا they don't even know what the hell they're talking about they're so confused anyway هل كسان كنت يا خير يا برادر ندير تاني يا إلا يكون كان دم نقول كلنا تاني I love you no matter